Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa lagu qabtay garoomada kubada cagta ee lagu ciyaaro koob lagu xusayo bishaasi habeenimidii xalayha ayaa waxa garoonka kubada cagta ee Turkiga ee ku yaala magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyay koob lagu magacdaray dhalinyarada cuslaatay oo muddooyinkii u dambeeyay ka socday garoonkaasi oo ay ka soo qayb galeen 6 kooxood waxana finalkii koobkaasi isugu soo haray kooxaha kala ah Sooyaal iyo Dhabaal waxana habeenimidii xalayha koobkaasi ku guuleysatay kooxda Sooyaal ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii digtay koobkaasi ee soo qaban qaabisay iyagoo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa ahayd si dhalinyarta cuslaatay ay isku dhex gali lahayd iyo san uu la dagaalami lahayn weedka oo culayska dhalinyartii ku sii saayay san uu la dagaalami lahayn bay ujeeddada ahayd waxa ka soo qayb galay 6 kooxood wareegu wuxuu ahaa isarag kooxda wareegga koowaad laga badiyaa way iskaadhisay markaa imka finalka waxa isku soo baxay Damal iyo Sooyaal labada kooxood oo runtii soo dadaalay labadaba waxaan u rajaynayaa caawo inay guul ku soo gabagabeeyaan iyo ciyaar wanaagsan balyeenayna sidii quruxda badneyd ay kubadda fiican soo bandhigeen aad baan ugu faraxsanahay ujeeddada waxa weeyay san Xuseen Carfaad ba sheegi doonaa laakiin ujeeddada waxa weeyay in la dadargeliyo sportiska iyas dhexgalka bulshada dhalinyarta Sooyaal oo caawa taageero u ahaa sidoo kale waxaan baliyay saaxiibada iyaguna kooxda Damal Saciid Ismaaciil gaar ahaan ku saamiye kaptan waxaan leeyahay hanbaliyo kooxda Sooyaal rayn waxaan mahadinayaa naadigii koobka halkan ka socday inagoo bir Ramadaan ku jirnaa oo inoo caawa maanta gabagabeeyahay kooxdii Sooyaal ay ku guuleysatay koobka aad baan soo dhaweeyay gabagabadii waxa isaguna dhankiisa ka hadlay kaptanka kooxda ku guuleysatay koobkaas iyo Sooyaal oo isagu uga mahadceliyay cidii soo qaban qaabisay ee hirgelisay koobkani isagu ka hadlaya ayaa waxa uu yiri بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مددي كوبنايد لباتنكي دنبين نوسو سعودي كوبك رمضان تا وحن رنتي مركة كوباد ومهن نقيا gudoomiyaha koobka Carfaad Cabdiraxmaan Cilmi Faaye Shamax oo runtii ciyaarahan iyo isdhexgalkan iyo qabanqaabada soo qabanqaabiyay waxaan runtii u mahadnaqayaa kooxii ka qayb galay ee 6 kooxood hamar dhowr FC Najax Dental Clinic Damal kooxdii Magaran Said Xaajo Eges Xaajo iyo kooxdeeda Sooyaal runtii kooxdeeda Sooyaal waxaan halkan ka muujinay dadaal iyo kooxda oo dadaal badan iyo gacmooda jir aan koobka ku qaadnay waxaan leeyahay koob la qaada macna badan ma sameynay laakiin waxa macna badan sameynay isdhexgalka asxaabta iyo waqti fiican la wada qaato Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa